habeen wanaagsan daawadayaal halkan waraadiyaha iyo TV ga City waxaan ay guux qodobadaan caawaydanayna waxa ugu waaweyn xukuumadda Soomaaliya oo baaq ka soo saartay dagaal beeleed oo ka socda deegaanka ka tirsan Galmudug jaaliyada Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ka soo jeeda oo hambalyo u diray madaxda cusub ee loo doortay maamulkaasi xubnaha golaha deegaanka ee Galkacyo oo toobar muddo socday loogu soo gabagabeeyay gudaha magaaladaasi xisbiga wadajir oo maalin kadib fariin hambalyo ah la wadaagay hoggaanka sare ee Hirshabeelle saameen xoogan oo ka dhalatay fatahaad wabiga Shabeelle uu ka sameeyay gobolka Shabeellada Dhexe iyo xaaladda waddanka Itoobiya oo marba marka ka sii dambeysa ka sii dareysa qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idin kugu heynaa warka raadiyaha iyo TV ga City Jumco ayaa baxayso sabti ayaa la sugayaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 13ka bisha 12aad November sanad 2020 aynu ku bilaabno xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saartay dagaal beeleedyo ka socda deegaanka ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug halkaas oo ay ku dagaalamayaan beelo walaal ah isla markaana dhibaatooyin kala duwan isgaarsiinaya qasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhalanaya kadib markii dagaal ay isu qaadeen laba beel ee halkaas wada dega waa gobolka Galgaduud gaar ahaan dagaalada halka ay ka socdaan waxa warkan eegaya Majid Yare dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaq ka soo saartay dagaal beeleedyada ka dhaca qaybo ka mid ah dalka ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dadka dagaalamay ay yihiin dad muslimiin ah aynan bananeen in la daadiyo dhiigga qofka kale islaamka ah waxa uuna baaq u diray beelaha ku diriraya gobollada dhexe ee dalka guud ahaanba colaadaha iyo dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya iyo isdilka shacabka walaalaha ee Soomaaliyeed ee qabaailka ay la baajiyo dad muslimiinu nahay in aan qof Soomaaliyeed oo muslim ah iyo qof muslim ah iyo qof bilaadmi oo kasta aan dhiiggiisa la daadin oo ay tahay inaynu ka shaqeyno haddii aynu nahay Soomaalina khaasatan waliba deegaanada dadku ay isku dhacayaan waa dad ehela wiiliga abtigii wiiliga walaalkii laba wiil oo habarwadaaga iyo gabdhaba marka uma baahnin maanta xilligan aan joogno mar labaad in dhiig Soomaaliyeed daato khaasatan Galgaduud dhibaatooyinka hadda ka dhacay dadkaas deegaanka ah ee wada deganaya isdhalay ee wada dhashay waxaan ugu baaqayaa inay amniga ilaaliyaan xabadda joojiyaan nabad qaataan ay u tanaasulaan dhinac waliba walaalahoodu ay is aqbalaan inay isnabadgeliyaan nabadana ka shaqeeyaan dowladdu waxay kaga aadan shalaytadana golaha wasiirada waa lagaga hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada ay khusaysay u xil saaran shaqooyinkaasina inay shaqo ka qabtaan iyo amniga shaqana waa laga qabanayaa haddii dowladda federaalka aan nahay waa laga hawlgelayaa wasiirku shalay waa ka hadlay arrimaha gudaha ay khusaysaa waxa kale oo lagala shaqeyn doonaa dowlad goboleedka laakiin guud ahaan isku dhaca qabaailka in dad muslimaan aan ilaalino ayaa shacabka Soomaaliyeed caam ahaanba ugu baaqaya Cabdi Maajid Yara Cabdiraxmaan raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho aad u maasantahay Maajid dib aan ugu laabadona Galmudug markan Hirshabeelle waxaa saameyn xoogan ay ka dhalatay roobab iyo sidoo kale fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle waxaa go'ay isu socodka wadada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar ganacsiga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ahaa mid si dardar leh ku socday balse marka ay bilowdeen roobabkii dayrta waxaa ku yimid gaabis dhanka ganacsiga ah waa wadada isku xirta degmooyinka Jowhar iyo Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa dhex jiifa waa biyihii wabiga ka soo fatahay iyo qaar ka dhashay nimcadii Eebe ee roobabka ahaa ma jiro cid ku dhex safri karta ilaa iyo inta ay doonto waxaana la isku raacaa doomo sida in la joogo wabi ama bad wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar ayaa sidoo kale qayb ka ah meelaha jidgooyooyinka ay ku sameeyeen biyaha waxaana dhibaato ku qaba dadka isugu safra Muqdisho iyo Jowhar inkastoo hadda aan loo badnayn
إن لغو سفرو قاديد كنوعيديس كالدوبان غناحسة تدا يوميد كميدا ددك كو سفرو وددان أيا كور رمي لباتوين كاي وجهان حيالي يدقار اي وددان اي كو سفريان ويقد حديث كو سعناي سي سعدكي انت بلعت مركلي وصعد بوند دي جور إلا اي بلعت طبان ساع سي سعدكي سعنقات كنا طبان إلا بس ساع hala hase u dhaxeysa socodka intaas way si socodka daad way soo gadoon kan korina lagor imaana culays way shidaalna intan ku qabno si socod iso gadoon go'aan baak fuuska shidaal iyo laba jirgano oo laba shan loo ooli aha isticmaalnaa waxa keenay wubiga inta goolad oo leeyahay ma dhaba wadada banaanka hadal maray waa dhawdahay toobiy way laakin marka wubiga lagu dhax socdo jiriyalkiisa badan saacadaha badan waxa keenay intaas way warqad markaasi uu ugu hambalyeenayo madaxda cusub ee dowlad goboleedkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha cusub ee 4 sano soo aadan maamuli doona Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guud Laabe iyo sidoo kale ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Agar Dabageed wada jir xisbigiisa waxa uu sheegay in markaasi uu hambalyeenayaan madaxdan cusub una rajeeyay in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayso Hirshabeelle dhanka kale jaaliyada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Hirshabeelle isla markaana ku sugan waddanka Norway ayaa hambalyo iyo bogaadinba u dirtay maamulkan cusub maxamuud daacad ayaa warkan eegaya jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa soo dhaweeyay doorashada hoggaanka cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle jaaliyada Hirshabeelle ee dalka Sweden ayaa ka rajeeyay madaxa cusub inay wax badan ka qabtaan xaaladda durufeysan ee ka jirta deegaanka ka tirsan Hirshabeelle iyagoona ugu dambeyn hambalyo bogaadin u diray madaxweyne Cali Guudlaabe Xuseen iyo ku xigeenkiisa Yuusuf Axmed Agar Dabageed aan magacaygu waa Maxamed Muqtar Sheer aan waxaan ku noolahay dalka Sweden magaalada Stockholm waxaan u hambalyeynayaa madaxdi loo doortay Hirshabeelle madaxweynaha iyo madaxweyne Franka iyo dhamaan xildhibaanada waa u hambalyeynayaa waxaana mustaqbalka ka rajaynaynaa mutaqaana in ay xagga nabadgelyada iyo wadooyinka ay noo sameeyaan hambalyo iyo bogaadin ayaan mutaqaana u rajaynayaa aan halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku xigeenka waxaan leeyahay in Allaah idin barakeeyo hambalyo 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 ayaan leenahay waxaan ka midnahay shacabka halkan degan ee Soomaalida ee aad u jecel madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka wax qabadkooda yaqaana marka waxaan rajaynayna insha Allah inaad soo celiso warshadii sankorta haa soo celiso midda labaad waxaan u nahay macallimiin halkan joogta waxaan kala shaqeyn doonaa sidii dhalinyaradeena aad maanta ugu sameyn lahayd xirfado ay ku shaqeystaan sida makaaniga laxaamada waxyaalaha badan waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku xigeenkiisa waxaan u rajaynaynaa insha Allahu bashbash iyo barwaaqo kuwe dalka soo jiido oo isu keeno umada Ilaahay inuu Ilaahay ka dhigo intaas ugu taaniyeynaa waxaan leeyahay 4 sano soo socota 4 ayaa naga qasaartay marka Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku xigeenka iyo Yuusuf Hagar Dabageed waxaan ka codsanaynaa 4tii naga tagtay inaysan noqon 4 soo socota wadanka dhibaatooyin badan ka jiro amni darri iyo baahi caafimaad darri waxyaabo badan isugu tagay gobolka marka Hirshabeelle waxaan maareeytaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ka saari lahaa dhibaatada 4 sano aan soo dhaafnay waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa maamulka Hirshabeelle ama goboleedka Hirshabeelle madaxweynahiisa Cali Guudlaawe iyo ku xigeenkiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo baarlamaankiisa waxaan ka rajaynayaa insha Allah inay noqdaan maamulkii aalow nastar ugu nagaado waxaan rabnaa Hirshabeelle wax badan ay fadhiid ahayd waxaan rabnaa inay kacdo Hirshabeelle ay noqoto maamulada maamulka ugu horeeya taasna waxaan ka rabnaa walaalkeen Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle cusub waxaan ka baryay Ilaahay ka baryayna Ilaahay ina garab galo caafimaad iyo khair anaga oo duceynayna insha Allah bin Ilaahay kariim guul iyo goona ma qulanahay Cali Guudlaawe halkan waxaan uga hambalyeynayaa madaxweynaha cusub maamulka Hirshabeelle mudane
Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo shalay lagu doortay magaalada Jowhar caasimadda Hirshabeelle in waxaan ku naqaanaa nin inuu yahay daacad ah diin leh dadnimo leh in dadka reer Jowhar iyo dadkiisa dhanba ay wada jecel yihiin Maxamuud Daacad Raadiyo Telefishinka City Muqdisho hadaw ma san daacad galkacyo waxaa lagu soo gabagabeeyay tababar muddo 6 maalin ah u socday xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi xubnaha golaha deegaanka ee degmada Galkacyo ee gobolka Mudug ayaa tababar loogu soo xiray gudaha degmadaasi waxaana tababarkan bixinayay hay'adda dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qaarada Afrika ee ISA lagu magacaabo waxaana ka qayb galay dhammaan xubnaha golaha deegaanka ee Galkacyo qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa ka warbixiyay waxyaabaha uu ku saabsanaa tababarka inta uu soconayna waxa ay ku barteen horta Ilaahay baa markii hore mahad iska leh allee noo suurtageliyay muddo 6 maalmood ah inuu tababarkaas nabad noogu soo dhamaado tababarkan waxaan ku baranay maamul wanaaga habkii aan u shaqeyn lahayn iyo shaqooyinka marka koowaad ee aan kala fadhiyada furi doono inoo bilaaban doono Masha Allah waxa ka faa'iideynay waxyaabo badan oo kamid yihiin budgetka sa u digsa lahayn aan ku shaqeyn lahayn aan shuuraha development iyo horumarinta bulshada waxa lahay maamul wanaaga awoodaha aniga leenahay ka xilbanaan ahaan iyo awoodaha uu leeyahay maayarka degmada saas kula shaqeyn lahayn Masha Allah waxyaabo badan oo wax badan ayaan runtii ka faa'iideynay oo la xiriira habsami socodka lagu wadi lahaa hawlaha golaha deegaanka degmada Galkacyo marka wax badan ayaan ka faa'iideynay tabar hanaanka gudahaan hawluhu ay ku socon lahaayeen dehaan lahayd habka loo qorsheeyay shaqooyinka in badan oo kamid dadku dad heer jaamacadeed weey xog ay ka hayaan sidoo kale sida miisaaniyada loo dejilahay oo kale iyo xog kasta oo la xiriirta arrimaha maamulida golaha deegaanka tababarkan wuxuu soo socday muddo 6 maalmood ah waxaana loo qabtay golaha deegaanka cusba iyo maayirka iyo ku xigeenkoodii waxaana la barahayay golaha deegaanka si loogu sameyn lahaa aqoon kororsi ku saabsan xagga maamulka maaliyadda iyo baalka ii sheegeen waxyaabihii ay ku shaqeyn lahaayeen structure-koodii wax badan bayna ka faa'iideen oo ay rajaynayaan inay ku horumarin doonaan deegaankooda iyo bulshadooda ugu dambeyn Itoobiya haddii aynu eegnana xaaladda ayaa ka sii dareysa ciidamada federaalka waxay wadaan howlgalada ka dhanka ah gobolka Tigreega halka hay'adaha kala duwan ee u dooda xuquuqul insaanka ay soo sheegayaan in dhibaatooyin kala duwan ay ka dhalanayaan dagaalada halkaasii ka dhacay isla markaana u dhaxeeya ismaamulka Tigreega iyo ciidamada federaalka ee markaasii iyagu howlgal loogu magacdaray sareynta sharciga ka wada gobolka Tigreega qaramada midoobay waxa ay sheegtay in gargaar la gaarsiin lahaa dad ku sugan gobolka ay xilligan wajahayaan dhibaatooyin kala duwan dhanka kale hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxa ay sheegaysaa in dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen dagaalada ka soconaya waddanka Itoobiya gaar ahaanna gobolka Tigreega waxa ay sheegtay Amnesty in ay dad fara badan oo boqolaal kor u dhaafaya markaasii laga cabsii qabo inay ku geeriyoodan dagaaladaas waxaana ay ku baaqday in la joojiyo lana badbaadiyo nafta aadanaha halkaas ku baabaysa dhankiisa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed waxa uu sheegay in ciidamada ay sii wadi doonaan howlgalada ka dhanka ismaamulka Tigreega howlgalkan ayaa waxa uu horay uga magacdaray howlgalka sareynta sharciga welina waxa uu ka soconayaa qaybo ka mid ah waddanka Itoobiya ciidamada federaalka ah ee Itoobiya ayaa lagu soo warramaya inay ku sii siqayaan inay gacanta ku dhigaan ismaamulka Tigreega warar aan la xaqiijin waxa ay sheegayaan in weli ay socoto iska caabin ka imaanaysa dhanka Tigreega hore waxa uu jirtay hadalheena in ciidamo ka socda waddanka Eritrea ay ku biireen ciidamada federaalka isla markaana gacan ay siinayaan si loo qabbiyo ama loo qabsado ismaamulka Tigreega hase yeeshee arintaas waxa beeniyay madaxda ugu sareysa dad looga shakisan yahay in ay markaasii taageerayeen ama taageero u muujinayeen ismaamulka Tigreega ayaa maanta lagu xirxiray gudaha caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya waxaa sidoo kale jiray dad iyagana sidaas oo kale shaki laga muujiyay in ay taageero u muujinayeen ismaamulka Tigreega oo hadda dawladdu ay sheegtay inay gacanta ku dhigeyso wuxuu ku soo kordhinayaa barnaamijyadeena wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan iyo baraha bulshada aan ku leenahay saaxiibayaal gudaan intaas ayaan jecel inaan ku hakiyo warkii habeen idinkaga imaanayay raadiyaha iyo TV-ga City
sideetan iyo sagaal magaartis jowhar iyo nabaaxi geed ayaad naga maqlaysiin online-ka baraha bulshada iyo bartaan internet-ka ku leenahay ee cityfmsoomaali.com-na si toos ah ayaad noogala socoteen saaxiibayaal intaynu ku kulmi doono warkankii si xiga isma dhaafno.